way waxaan ku weydiin lahaa mudane guddoomiye golayaasha deegaanka waqtigoodi waa gabagabo hadalhayn badan baa jirtaa dadka qaar waxay laleeyahay awood sharciba faraysa madaxweynaha in la kala diro oo mayor iyo lagu soo celiyo xoghaye in loo magacaabo degmooyinkii dadka qaar waxay aaminsanyin doorashooyinka iyaga lagu sameeyay golayaasha deegaanku adigu muraad ahaan marka aad qiimeyso xaaladaasi haddiiba ay jirto in madaxweynuhu u kala dirayo ma taageersata arrintaa horta madaxweynaha qaranku waa awoodda ugu sarreysa waddankee loo doortay awoodda xukuumadda tanfiidiga waa awoodkii ugu sarreysay wey kala dirista golaha deegaanka waqtigiisa u dhammaado sanad iyo bilo dambena waa lagu daray kiina u dhammaado talo allaala talo maanta taala oo golo deegaan xeer loo cuskado oo la odhanayo kaasaa loogu kordhinayaana ma jiro dastuur kale kuma yaallo 23 kuma yaallo taa maca dalik taa kasoo horjeedkeeda xeer allaale xeer la cuskanayo oo lagu kala dirayo golo deegaanka jamiican kaasina ma jiro sidaa markay tahay awoodda madaxweynaha qaranka ayaa awoodda iska leh inuu xeer mariyo muxuu ahaa baarlamaanka 23 waa taasadii maanta wuu keenay maanta xeerkan uu keenay madaxweynuhu golaha baarlamaanka kayfiyatul cilaajkii loo cilaajin lahaa mashkiladan taalla ninkan shaqaynaya ee waqtigii la doortay dhammaaday ee kii loogu daray dhammaaday ee welina shaqaynaya wax lagu bedelaana aanay jirno xeerku waanu ogoleyn in golahan deegaanka cid kale lagu bedelo aan doorasho ku iman xeerku aanu ogoleyn kayfiyadii loo cilaajin lahaa waa taa maanta baarlamaanka hor taalla madaxweynuhuna wuu ku mahadsanyay inuu baarlamaanka hor keeno waxay igala qurux badan tahay inaynu ka sugno baarlamaanka iyo guurtidu wixii ay ku cilaajinayaan mashkiladda golaha deegaanka ee taalla tatii horeysay dee golaha deegaanka waa loo kordhiyay qoladii naga horsay 10 years baa halkan fadhiyay ma ahaanu inaan sii jeclaysanayno inaan 10 years anaguna fadhino laakiin waxaanu dhiganay ku heshiinay haddaynu nahay qaranka somalilan waxaanu ku heshiinay wax xeerar la yidhaahdo waynu ku heshiinay xeerarka in la ilaaliyaana mar haddaan xeerarku xeerar dee aan ay xaq u leeyihin la ilaaliyo in la ilaaliyaana dee xaq bay u leeyihin waxaan leeyahay anugu haddii la kala dirayo waa sharci iyo xeer lagu kala diraa haddii la kala dirayo waa sharci iyo xeer lagu kala diraa laakiin maanta sharci iyo xeer lagu kala dirayo golaha deegaanka dhammaantii ma jiro xeerka waxaa ku qoran sidaad aragtay madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golo deegaan kala diro for example Hargeysa oo kale waa kala diri karaa Burco oo kale waa kala diri karaa Ceelgaab oo kale marka asbaab la helo marka golaha deegaanku caynkaa noqdo markay dadkii soo doortay sidaa yidhaahdaan oo intaasoo cod oo maxkamadda la geeyo wakaa marka intaasoo jeer ay maaragtay qabsan kari waayeen shaqadoodii qabsan kari waayeen ay qabsan kari waayeen wixii la odhan jiray muxuu hayeen kala fadhiyay oo kale qabsan kari waayeen marka la helo conditionska sidaasoo kale shuruudaha marka la helo maxkamadda loo gudbiyo gobolka maxkamadda gobolku ha gudbiso wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha waxay maraysaa jaranjarada marka wuxuu kala diri karaa degmada golahii deegaanka uu kala diri karaa marka la kala dirana waxaa si xeer ku qoraya inuu sii hayo muxuu hayay golayaasha muxuu waaxa agaasimeyaasha oo madaxu yahay xog hayo laakiin degme heblaayan kala diray iyo degme heblaayan kala diray xeerka kuma taalo xeerkana waa inaynu waa in lagu dhaqmaa oo sidan u dhigdeen loogu dhaqmaa maadaama xeerku xaq u leeyahay in la xaq dhowro xeerkaan xaq u lahayn in la xaq dhowro ka hor imanayo dhaqankeena iyo diinteenaba ka hor imanaya kaa kuma darin isagu kuma darin anigu marka in la kala diro ma waafaqsan tahay mase ma waafaqsan di maga jirto si loo kala diraa maga jirto saddex ilaa tanka degmo doorasho in maanta madaxweynuhu warqad intu qoray ilaha waan kala diray waaqacana waa ku adag tahay xeer laga soo dheeganayaani ma jiro laakiin waxaan isle madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay inuu xeerka halkaas soo mariyo baarlamaanka la keeno baarlamaanku wax cilaajiyo oo wax daweeyo guurtida loo gudbiyo guurtidan madaxweynaha hadii ugu xulisa madaxweynuhu saxeexo wax caynkaasa loo sameeyo horta sharciga
iyo sharci la-aanta labadaba madaxweynuhu qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland ama qalaha noqon masaxan hadduu maanta ku dhawaaqo sidaa ugu dhawaaqay bay sax tahay. Waayo in badan waxaan usoo joognay xeerar dhan oo golaha baarlamaanku harsixiyey oo ay digritay madaxweyne nasakhiso ayaanugu soo taaganna oo ognahay naqaanaha marka waxba kama duwanaa. Hadduu maanta madaxweynuhu yidhaahdo hala kala diro, si kasta feedback cid kasta baa ka soo celiso, shacabigu ha qayliyo, xisbiga dimuqraadiya doonka dimuqraadiyada jaayadka dimuqraadiyada ha qayliyaan, laakiin siasa ta sax kuta wala kala diro macnaheedu marka waxaad leedahay aniga haddii aad leedahay say kuu saameynaysaa anigu waxaan ku niyasamahay oo aan ku faraxsanahay oo aan maanta ku reereynayaa inaan horta maalmeen xilka hayanaan isku qoomameynayn inaan ilaa maalintii lay doorteen xilka gacanta lay dhiibay iyo ilaa maanta si isku mid in spiritkaygu sii kordha mooyaan maqlo hoos uga dhacay maalin walbaan ka faa'iidaynaya jaaniska marka waxaan ku faraxsanahay inuu waqtigeygu xagga aalu ka dhammaanaya kama dhammaanayo madaxweynena kama dhammaado golo baarlamaana kama dhammaado qof waxyiina kama dhammaada maalintu iga dhammaado anigoo faraxsan inaan ka tegi doono xilka. Marka waxaad leedahay taraahan wabay haboon tahay in la kala dareemiya macnaheedu waxaa haboon in aana dimuqraadiyadii iyo isbedelka aynu ka helna golayaasha deegaanka anu waxaan aaminsanahay inaan lagu khasaarin golayaashii deegaanka ee shacabku doortaan inaan lagu khasaarin maan aaminsanahay sababta aan u aaminsanahay waxa weyaan wax badan ayay bedeleen haba la karataa bato habaada kalabood bato marka waxaa la helay meel ay siyaasadda dhalinyaradu ay kasoo geli karto meel qof kasta oo danaynaya inuu wax ka bedeli karo waxaan xasuustaa waqtiyadii ugu dhalatay inaan musharax noqdo ayaa waxaan uumiyey mas-uul ka mida mas-uuliyiintii gobolka dabeedna waxaan ku wuli ma laga yaabaa kursiga aad ku fadhidid inaan birta imaadaano ma laga yaabaa baan ku wuri jaaniska waxay siinayay dad xisbi ururadaa la furay inaan soo sharaxo weliba xisbi mucaaradaan kasoo baxo oo ilaahay subxana wa tacaala ugu guuleeyo anigu xisbi mucaarada in haddana aan ka noqdo aan maayar ka noqdo. Su-aashaa igamu masuulin waxay ugu yidhi adiga iyo inta dhigaagaababa sugaynaa inayna bedelaan shakila-aan weyaan adi manasa igu yidhi waxaan hubaa aniga iyo kuwa iga aqoon badani oo iga laxa jeclo badani iyo ma doonaan haddii dimuqraadiyad halkeeda laga sii wado way waa laga qurux badan yahay in laado waa la kala diray waxaa ka wanaagsan cod ay ummaddu ku dooratay lagu keeno. Maanta waxaa tahay maayar muddaxireedkii kulmuna wuu dhammaaday haddiiba laga yaabo inaad mar kale murashax tahay maan sheegin laakiin haddii aad bulshada u tilmaami lahayd ama aada u iftiimi lahayd cidda ay u dooranayaan xildhibaan gola deegaan maxaad ku sifeyn lahayd? Wallahi horta su-aal aad u qiiqa badan waana jaanis maanta su-aashaas ee reer Soomaaliland dhan u baahan inay ka faa'idaystaan oo haddii shala seegtay inaanay maanta seegin. Qofka gola deegaan loo dooranaya bulshadu waa inay u xulataa oo ay ku xulataa qofka ay doonayso. Horta waxaa wacnaan lahayd in maayarka gaar loo doorto, waayo marka hore gola deegaan baa la dooranayaa 12 xubnood ama 13 xubnood baa la dooranayaa. Laakiin haddii maayarka la dooran lahaa waxaa la garan lahaa maayarka cidda loo dooranaya la garan lahaa. Dadkaasi ma yihiin dad ku sifaysan oo xilkaa qaban kara, ma yihiin balan karaa. Laakiin waxaan odhanayaa marka la doonayo in la doorto maayar, de ka horta waa inuu noqdaa qof aan hantida ummaddu ay leedahay aan waxba uga baxnayn, hadday tahay dhaqaal ahaan iyo hadday tahay yaqiin iimaan ahaanba. Maaha qof inuu lacag yeesho maaha, macnaheedu maaha qofku inuu marka hore dhisnaado adduun ka dhisnaado, laakiin qofku inuu diiniyan u dhisnaadaa oo damiirkiisa iimaankiisa iyo islaamnimadiisu ay qabanaysaa hantida wuxuu leeyahy waxaan lahayn u kala soocan tahay. Marka bulshadu waa inay doorataa qofkii ku habboonaa iyadu. Waxaanan aaminsanahay inaynan waxaanu gaadhnay inaynu one man one vote galno oo aynu qof dooranay inagu waynu garanay. Laakiin ilaa hadda maynan isla qaadanin in la doorto qofkii ciddii ku habooneyd golaha. Waynu naqaanaa cidda waxaa dooranaysaa, tolaayeeda dhacaysaa, nin walba reerkiisii baa qabaqaabinayaa. Anigu haddaan tusaalaad kasoo qaado markii lay dooranayay waxaana xubinta quudha ee ay si wada jira reer berberaa u doorteen, anigu hadda dhabarka iyo tiirsimaadka ku haya reerkayga qabiilkayga ku haya, waxaana shaki la-aana haddaan iskaga tegi lahaa qabiilkayga inaanay ugu filnaadeen dadka mujtamaca reer berberaa inay ugu filnaadeen, waayo intay waxu muuqatay baa iska yareed oo koobnayd. Marka waxaan odhan lahaa marka la dooranayo maanta in jaanis haysana reer Soomaaliya, inkastoo anigu waana nimanka aana musharax ahayn oo aanan lahayn iclaaminayn oo aan lahayn waan soo sharaxayaa.
haddana waxaan leeyahay bulshadu waxay diyaar u tahay anaga ciidina bedeli lahayd waana la soo doortay ummadana soo dooratay waxaanan diyaar u nahay kuraas inaan bannayno.